hadalka xurkiisa agaasime cabdiraxiin aa yidhi, laakiin keliya waxaan rabaa inaan idhahdo aniga runtii ardayda maanta isugu jira wiilashay gabdhaha ee halkan tababarka u furmaya fursad aada u weyna haysataan inaad maanta halkan tababar ku qaadanaysaan, adigoo lacag leen ka qaadin, cido waxba idin weydiin cilmi in halkan la idin keena fursad weyna idin tahaa. Saan la soconno seminaarada ama tababarada saan oo kale ah, qarashaad aada u fara badana lagu bixiyaa, dhaqaale aada u badana lagu bixiyaa, intooda badanna meelo ka baxsan Soomaaliya lagu qabtaa macnaha, oo ay suurtagal tahay in tigidha loo qaato, safaro loo galo, hoteelo loo seexdo. Marka cilmiga intaas loo marayay, maanta dad haysataan adigoon waxba goobtiini jooga, runtii fursad weyn idin tahay. Waxaan leeyahay fursadaas ka faa'iidaysta. Dadka qaarkood waa suurtagal inay isweydiinayaan maxaa leadership, maxaa adiga kaa galda saxafiyaa tahay macnaha, saxaafadda ama cameramana tahay ama adigu wariyaa tahay, maxaa tababarkan muxuu see isbakii qusay macnaha inuu qof isweydiinaya suurtagal waaye. Laakiin waxaan leeyahay cilmi kastoo qofku uu bartaa faa'iidi u tahay, cilmi kastood baratid adiga ama tababar kastood qaadatid faa'iidi ku tahay, xataa haddii aysan mihnada adigu aada ku shaqaynayso ee saxaafadda ama warbaahinta aysan qusaynin macnaha. Marka sidii agaasimuhu sheegay, waxaan kula dardaarmay ardaydu inay muujiyaan dad ay ka muuqato inay biseyl u qabaan waxbarashada, dad ay ka muuqato inay hamuun u qabaan inay wax faa'iidaystaan, dad ay ka go'an tahay inay maaragtay diyaar u yihiin inay wax korsadaan. Taasina waxay dhiirigelin doontaa maamulka wasaaradda iyo dabcan macalinkii shaqada tababarka idin siinayay. Waan ogahay runtii in waqti badan la geliyay tababarkaas. Waxaa kaloo intaas ku daraa waxa waaye, marka tababar la qabanayo dadka intooda badan way fududaysaa macnaha, wax fudud tababar waa iska tababarka, imisaa tababar qaadata adiga, imisaa tababar qaadata? Ama dadka qaarkood waxay danayaan tababara dibadda. Intaan meeshaan joogay waxaan arkay ninaa ii markaas wuxuu yidhi agaasimo, waxaan rabaa tababarada, waa ku baryahu yidhi tababarada meeshaan Muqdisho lagu qoray iyo meelahan ha igu darin. Waxaan ihi waaye, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi tababarada dibadda rabaa. Waxaan ihi labadoodaba haddii lagaa dhaafa ka waran, labadaba haddii lagaa dhaafa ka waran. Wuxuu yidhi niyow maya, kaasaan rabaa. Marka qofkaas wuxuu ku fikiraa keliya inuu macnaha inuu banaan aado keliya, laakiin ku fikri maayo inuu wax korsado. Qof marka waxa laba inaad ka go'an tahay horta ama dibad joog ama dal jooge inaad adigu wax faa'iidaysato ood korsato. Qof walbaana cilmiga u baahan yahay. Keliya waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu noqdo arday waqtiga loogu talagalay yimaada oo soo xaadira, waqtiga loogu talagalayna ka baxa, muujiyana inuu diyaar u yahay inuu wax korsado. Taasaan runtii faa'iido weyn u ah. Muddooyinka ugu dambeeya wasaaraddu sida agaasimuhu waxay waqti gelisay in la kordhiyo tababarada shaqaalaha, oo aan ogahay sanadkan sanadkii ugu badnaa ee wasaaradda intaan anigu joogo dadkii ugu tirada badnaa ee tababar loo sameeyay macnaha, oo wasaaraddu si iskeeda ayadoo ay u sameysay macnaha. Intaasna waxaa waaye in la kordhiyo tayada iyo tababarada dadka iyo aqoonta dadka saxafiyiinta, oo aan ogahay dad badan oo kamid inaad ka faa'iidaysateen. Marka waxaan rajaynayaa markii tababarkan dhammaado inaan heli doono warbixin ku saabsan in wiilashii gabdhihii halkan yimid ee tababarka loo sameeyey ay ahaayeen dadkii ugu fiicnaa ee ka faa'iidaystay tababarkii la siiyey. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa in tababarada noocan oo kale ah la sii joogteeyo, oo de loo qaybaha kale dadka kale la gaarsiiyo waaxyaha kale si dadku ay u wada faa'iidaystaan. Mar walba waxaan sheegaa ayaantii Finlandka, nimankii Finlandiska tababarka la sii jireen ayaa saddex maalin markaan tababarka ku jirnay ayaa ustaadkii marka waqtiga wax xusuusaa ilaa hadda, waqtiga marka lix saac bar kowda soo laaba inaan soo laabanaa qorshuu yahay, oo nimanka galbeedka wataana waqtiga ayuku waxa waaye waa fixed, waqtiga waa go'an yahay. Toddoba saac qofku noogu sokeeya wuxuu yimaadaa kowdii marka, marka qaarkood casharkii iyo sideedda dhaafa ayaa nimaadaa maalinkii dambe. Saddex maalin markuu casharkii maraa ayuu macalinka wuxuu yidhi ciyaaraha ma fiirsataan? Waa fiirsanaa, ilaa hadda halkaas waxa xusuustaa macnaha. Wuxuu yidhi ciyaarta Champion League ee sanadka soo socda ama 2022-ka tusaale World Cup-ka adduunka la qabanayo jadwalkiisa waa yaalla macnaha. Waqtigii ciyaartu ay soo gelisa waa lagu sheegay adiga, waqtigaas ciyaarta soo geliya macnaha. Macnaheedu maahan yidhi marka waqtigaas ciyaarta soo geliya maahan in markaas tababarihii iyo wixii imaanaya waqtigaas maaha.
waqtigaas ka horaa loo diyaar garoobay in ciyaartoydii inta bas lagu soo wada qaado garoonkii lakan lagu sii aalamitay garoonka la joogo waqtigii lagu sheegay ayaa la qabalaatay marka berkee waa lagu balamicnaa wuxuu yidhi marka inaad ka dhimata wuxuu soo qaatay marka adii ka horan yidhi adidoo ciyaarta isku socoto goolhayihii gadaalka yimaada ka hor adidoo laba gool ama saddex gool la dhaliyay maxaa meesha lagu hayaa waxba macnaheedu waxa waaye in waqtiga aan isbarna annaka waqtigaas soo gal waqtigaas ku bac micnaha waa waxyaabaha dhibaatada nagu ah soomaali ahaan ayay ka mid tahay marka waxaan rajaynaya taasna inaadnana ku sifoobi doonin dad runtii aan ogahay inay waxbarashada ama cilmiga diyaar u yihiin inaad tihiin ayaan aaminsana haddaad tihiin filim qaadayaal iyo weliyaal runtii aadan idin ammaanaa shaqooyin badanna waa haysaan sida hore loo sheegana waxaan la qabaa agaasimaha in dadkan hadhowdii qaybaha ay ka kooban yihiin ama shaqooyinka ay hayaan laga fogeeyo si ay fursad ugu helaan inay cilmigan faa'iidaystaan si gaarana loola socdo arrinta ku saabsan monitoringka iyo xaadirinta oo runtii hadhowdii qofkii tababar ku jira aan hadha aan loo qorin habsant iyo inuu shaqada ka maraa marka intaasaan kusoo koobi lahaa aada